bilagan Soomaali galbeed oo dhan taniyo hadii liiska laga saaro liiska argagixisada way fiicantay wallahi bilahi ya xalay laga saaraa taas ku reeyay kadib go'aankii xasaasiga ahaa ee shalay kulanaan caadi ahayn oo ay yeesheen golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ku gaareen arrimo la xidhiidha go'aankii ururkii ONL furo looga qaatay iyo sidoo kale dhiibistii Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhaga ayaa qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho oo aan u dhex qaadnay muqalbaahiya telefishanka CBTV waxay ka dhiibteen aragtiyahooda la xidhiidha qaar ka mid ah shacabkii aanu la kulanay intii aan ururinaynay ra'yigooda ayaa waxay tilmaameen in arrimaha iminka dib loogu soo celiyay ay yihiin kuwo siyaasadeed isla markaana xilligan aysan suuragal ahayn halka qaar kalena ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo xubnaha golihiisa wasiirada ay ku taageereen qaadashada iyo tallaabada caynkana waa kuwa qaar ka mid ah dadka shacabka ah oo ra'yigoodana la wadaagay go'aankaas waxaa go'aan fiican oo maxadaana soomaalinimada muujinaya dad xaqudir bayaan raggaasi intaa kadib problem laakiin wuxuu wada marahabaabin isaga oo doorashada u dhacaya dad ay gacal yihiin oo wax siyaasadda ku soo kordhiyay waxaan loo qoon oo noqday nin maxadaana dhabar rarashaa oo kolba ciyaal yar ka maamulay xafiiska inuu ku mayraysto maanta oo la fiixa ma ahayn laakiin inuu doorashadii loo dirsaday uu dadka maxadaana jufooyinka iska daayo dad wuxuu sameynayaa aan maxadaana qabiilka u dhalan oo abtuu yahay buu doonayaa inuu kuraasta u dhaco oo tuugnimadaasuu doonayaa inuu ku baabiyo xaas wallaahi dee qalbidhagaxnimo marka hore liidkaas argagixisay lagu dara ma ahayn waa nin soomaaliya soomaalidana ma ahad inay sida cabsima fiicna ninkan waxaa leeyahay maxkamad wallahi go'aanka soo saartay waxa fiican ninkan liiska argagixisay laga saaro ayaa fiican qalbidhagaxa soomaali galbeed oo dhan taniyo hadii liiska laga saaro liiska argagixisada way fiicantay wallahi bilaahi ya xalay laga saaraa taas ku reeyay go'aankaasi horta wuxuu ahaa dhinac markaad u eegto qaladka uu galay xukuumaddii xasan cali kayre baarlamaanka xilligaa diiday madaxweynaha uu ku raacay sharciyan markaa wuxuu jiray may ahayn waa se tallaabo qurux badan in se la siyaasadeeyaama qurux badna laakiin akhdaa weynoo xasan cali kayre galay dhibihii xukuumaddii xasan cali kayre geysatay mid ka mida bay ahayd laakiin oo isbaaradii u horreysay ee u dhigto madaxweyne farmaajo iyay ahayd markaa roobla tallaabada u qaaday dhib male waxaan se leeyahay roobla laftiisa doorashada qabo wax kaloo meesha yaallaa ma jirto allana soomaali bogeeda burcada isku mariyo arrimahan ayaan la siyaasadaynin siduu u hadlay qalbidhagaxna may qurux badnayn xalay arrimo siyaasadeed bay ahayd axmed madow buu ku taageeray may qurux badnayn laakiin shallaafada waxaan kula talin lahaa ra'iisul wasaaraha war madaxweynihii ku keenay adigu dee iska heshiyo shallaafooyinka badan iska daaya ONLF waa urur xornimo doon ah oo yacnii muddo dheer u dagaalamayay xuquuqdooda iyo xuquuqda shacabka ay matalaan marka waxaa mar hore go'aan ka gaaray golihii wasiirada ee xasan cali khayre baarlamaankana wuu ansixiyey marka maanta waxaa soo baxay in yacnii mar labaad ay golaha wasiiradu ay arrinkaas soo qaataan marka waxaan dhihi lahaa aniga fikirkayga haddaan meesha ka jeediyo waxaan dhihi lahaa maanta soomaaliya waxa weeye dhibaato weyn ayaan ku jirnaa buundo ayaan maraynaa ma aha maanta yacnii dadku aad iyo aad ayay u dhibaataysan yihiin oo waxaa keliya loo baahanyahay waxay tahay waddanka soomaaliya inay doorasho ka dhacdo taasna waxaa maanta yacnii soo ifbibixiyay waxay tahay sida aniga qiyaasayo ama ay ila tahay runtii ONLF waa dad soo dagaalamay hadafkii ay lahaayeenna way gaareen laakiin maanta micnaha magaalada soomaaliya waqtigan xaadirka aan ku jirno waxaa aniga ila muuqataa inay tahay mid yacnii waxyaabo badan su'aalo badan ay kor socdaan hadalladii wasiirada ka soo baxay arrintaasi qalad baa ahayd shalay arrintii dhacdayna arrin cadaalada oo soomaalinimo ku jirta ahayd qolada argagixisa ku sheegtay ama cabdikariin qalbidhaxa qabatayna kuwa soomaaliya ka degiraad ahay weeye soomaaliya dadkii ka degiraad ahayd ee fiiriray ee maanta soomaaliya ay la cirbaha la istaajin karaa waa nimanka oo aan elfna kuwa wata dalka soomaali baa leh oo ONLF
ومدح هل قيس بعله مو ركر هل قيس يا سكبر يويل وهو قوي أوقات أي هل قاينه يتعب إسرافيه إلى هنا وكوجولي أنا كهريان أنت يقول لو رجيان هوش هذا لأن من ما تشوف سنة معها وحكم مقر مقر قوة كوشة أرججيزه وهذا تلك هي عليه تلك هي عليه تلك سوام عليه ما له ويكم مقر تهيو ده حمار بسيط ونعمل حاجة مرك على عن تاس خلاص بعد عن دشر عند على البيع هاي برلمان كشري إيوه قوي سوي سير إيوه حمد شرط عن تاس ما يعني متقول أبي هاينا إيه أنا كور الله وقابه كور الله يهرو قلب النجاح والحرق سومالي بيحدنا نيبتي ونيبتي تدكي أنه وحبتي نسكر نيجي سومالي دي نيبتي باوحاد عليها حدنا إن أي لعضي إن كوبي لوني بلفت بوت أي اسكا فسعين أي فسعين من دمه دي ساسة سومالي يعني اللي قربي قلب النجاح حورت كومي ندعين وما زحمة كسر أنا جا لفتي ما شكر بدها كسر جدا ما كسر جدا وسمعنا قلبت بالليرة كل كاريمها نوع عسانة هديك قامها سمعنا يكون كارثي معناه إن قان ما أنت يعني من دمج سمعنا خلينا نسوق قان كي وأنا كل عسانة إزاي علي وأحمر كينا عيان وينا عيان لكن قدالة لقى حساب تمي أقول مدة قدالة يك حساب تنتي وحي أقاتي إن أرنتان أي خلط أي تاي نمكا إن لديبوبو أي خلط أي أدمر كورة حدنا أي وحبضان لقى فهمي لقى فإيديس عدو إنو نقود نحجيرو إنو عدو كود نحجيران وحفهمي سابو شانت الصوماليات إلا أي هدوال سكين إلا إيه تاسبوحا وي عدو نقود نحجيران إنا عدو أمت كنخانو إسكعيلي نوا marka horena waxaan aan aaminsanay in qof Soomaaliya oo muwaadin ah halka doonaa ku jeedo halka niyalka inaan lagu sheegin argagixiso qofku waxbu ka cadooday wixii la baay doono la raadiyo ninkana waa mujaahid baa buu hayo waxa uu halgamayayba gaala abla dagaalamay habashiye Ethiopian waan taagirsanaa walaan waan taagirsanaa bil khusus ala han magraansa in Soomaalana abuu taagirsanaa Soomaaladana way taagirsanaa laakiin dargigi ka jiray halkan xilliga tirinay wuxuu ku fashilmay arrinka rasuul saarno waxaan leeyahay tan taageero badan baa ku leeyahay fuqle rasuul samaan taageersan aanu rasuul saara laakiin wallahi waan taageerayaa way dowladda ma taageer laakiin maanta arrinkan uu qabtay uu taageerayaa si kastaba ha ahaatee go'aankii shalay ay gaareen xubnaha golaha wasiirada Soomaaliya ayaa ku soo aaday xilli Soomaaliya ay ku jirto xaalad xasaasi ah isla markaana cagta la saaray wadadii doorashada waxna qaar badan oo kamid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed arrintan ay ku micneeyeen inay tahay mid laga leeyahay dana siyaasadeed oo gaara إذا روس مغني ورك لانتاف كسومالي غا هي سي بي اي تي في مغالده مقدشو هذل او هذل او هذل او هذل او كو هذل بشي او دن 7 دولار او كليا كو درسو فرين كاستو او ادرتانا او كو بلاش هدبا سياد غشبتو اديغا كافيه فضلان غراع حدق 8 ابر 8 افرجيس اما حدق 2 ابر 2 افرجيس استعمال شبكه لوغو بلارن جيجي سوماليلاند